halkaan uga mahadceliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo cadowga halkan Muqdisho gudaheeda xabad uga bilaabay, haddana meelo fogfog sii maraya. Aana rajaynayno xuduudaha dalka inay ka taagaan calanka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa bisha hadda lagu jiro oo ah bishii lixaad gudaheeda, maadaama la xaqiijiyey amnigii gudaha magaalada Muqdisho, barkoontaroollada in laga qaadi doono goobahaas, lana geyn doono goobo duruqsan oo magaalada cirifkeeda. Macnaha taasi waxay tahay amnigii waa la sugay, waa la xaqiijiyey. Sidaa darteed, bulshada Soomaaliyeed ee culayska ka dareemayay barkoontaroollada magaalada dhexdeedahu ha dareemaan nasasho, neef iyo isu dhaq iyo isu socod ka turjumaya nabad in la gaaray. Ciidamada Soomaaliya halkan ayaan uga mahadcelinayaa, maxaa yeelay la'aantood waxaan hubaa inaan intaanu isu timaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kisugu, ilaaha ku mahadsan. Dowladda Soomaaliya waa dowladda suura gelisay asgari kasta inuu akoonkiisa ka fiirsado bil kasta, mushaarkiisa isagoo walwalayn.